wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa saaka hor yimid xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland iyagoo ku xogoreystay xaaladaha kala duwan ee caafimaad ahaan ee Soomaaliland ka jira iyo xarunka Corona oo ka dilacay dalkaasi Shiinaha. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa ugu warbixiyey xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: waxa ugu horeeya xanuunka ma la ogaan karaa inuu jiro ogaanshaha ma la ogaan karaa inagu markaad eegto ogaanshuhu saddex nooc buu dhacaa. Ka ugu horeeya waxa weeye inagu dalka waxaynu ku leenahay goobo caafimaad oo maalin walba iyo toddobaadkii iyo bishiiba soo gudbiya xog caafimaad. Xogtaasi waxay ku soo dhacdaa xarunta dhexe wasaaradda. Xogtaasi marka la isku ururiyo ayay macno samaysaa oo laga yaabo in xaalado kala duwan oo isku astaamaa oo laga soo sheegay goobo kala duwan ama hal goob waxay keentaa dareen caafimaad oo halka xanuun baa ayaa jira. Habkeennu ku ogaano malaariyada, habkeennu ku ogaano xanuunada kale faafa ee naqaanay, habkaasi marka waa hab inoo shaqaynaya. Laakiin su'aashu waxa weeye haddiiba xanuunka la sheegay inuu xanuun jiro ma leenahay awooddii shaybaad ee lagu ogaanay waa maya malihin. Shaybaadka ugu dhow aanu isticmaali karno ee WHO aanu ka wada hadalay nidaamkiisa aan dejinay wuxuu ku yaalaa Koonfur Afrika, South Africa ku yaalaa, waa ka keliya tailaamiga WHO intan wadamadan Afrika iyo Bariga Dhexe iyo la isticmaalayo isagii mid Qaahira ku yaala. Inagu laakiin kaas aynu ayaanu isticmaalinaa. Haddii ay dhacdo xaalada ma haysano qalabkii lagu ogaan lahaa. Waa laga yaabaa in aqoontii la heli karo, laakiin qalabkiiba ayaa muhiima oo aan jirin. Taana waxaanu si looga baxo mashiiradda xalka muddada dhow waxa weeye inaynu xiriir ka sameynay aynu ugu dareenno wixii laga shakiyo aynu ugu dareenno South Africa. Xalka muddada dheerna waxaanu ka wada hadalay WHO. Inaguna maaha adduunka dhanba laga hadlayaa in aynu helo qalabka lagu baari karo xanuunka ama fayraska ama fayrasada kale ee ay isku nooc yihiin. Taana waanu ka wada hadalay. Waxa kaloo habka lagu ogaan karo xanuunka ka mid ah in qof isagu uu yiraahdo iska shakiyo oo uu la soo xiriiro xarumaha caafimaadka. Taasina waxaanu sameynay inaanu cusbitaalada guud oo ugu horreysana cusbitaalka Hargeysa aanu ka sameynay nambar lasoo garaaci karo oo ah 988 oo qofku haddii uu ka shakiyo xaalad noocaas oo kale ah uu la soo hadli karo, talo laga siin karo, lala socon karo xaaladiisa ayaanu sameynay. Gobollada kaloo dhanna hawshaas wayna ku jiraa iyagu dhawaan bay ayuu ka hawlgalayaa nambarkaasi. Waxaa kaloo jira arrinta la socodka iyo qiimeynta khatarta, oo in xanuunkii la socdo khatartiina la qiimeeyo. Waxaanu sameynay dhammaan degmooyinka iyo gobollada iyo xarumaha caafimaadka waxaanu gelinay xaalad degdega oo ah feejignaan inay u dhug yeeshaan ama la socdaan xanuunada ku dhaca neefmareenka ee astaamaha iminka ilaa iminka WHO ay adduunka la wadaagtay leh in dhug loo yeesho lala socdo isha lagu hayo. Taasna way ku hawlayihiin xarumaha caafimaadku. Oo ugu horeeyo kow, in la garan karo astaamaha guud, iyo laba, haddii ay dhacdo in qof xaalad noocaas la arko waxa la yeelayo, iyo ta saddexaad oo ah sideeba caabuqaasi haddiiba uu dhaco looga ilaaliyo shaqaalaha caafimaadka ee goobta jooga iyo si guud bukaanada kale ee goobaha jooga. Kaana waanu gaarsiinay. Sidoo kale waxaanu dib u eegis ku sameynay nidaamka xog ururinta oo marka hore kolba adduunyadu waxay leeyihiin waxa la yiraahdo notifiable diseases. Wadamadu waxay sameystaan xanuunno ay daba socdaan ay rabaan inay ogaadaan. Inaga wax laga yaabo coronavirus berigi hore kuma jirin nidaamkeena, laakiin hadda in astaamaha wixii leh uu noqdo nidaam laga soo riboot gareeyo oo laga soo warbixiyo dhammaan xarumaha caafimaadka. Waxa kale oo aanu diyaarinay oonu hayn gelinay kooxaha gurmadka degdega wasaaradda caafimaadka oo gobollada joogay oo lix kooxood ahaa oo WHO ay tababartay berigii uu jiray xanuunka Ebola la tababaray iyo xanuunada kale oo marka horeba u diyaar ah inay tallaabo qaadaan haddii ay dhacdo in xaalad noocaas ah ayna soo gasho. Sidoo kale waxa gobollada jooga dad ah muxuu ahaa loogu talagalay inay qayb ka qaataan wacyigelinta
xanuunka booliyada oo markii horeba noo dhisnaa oo gobolka sadexna ka soo jooga kuwaasna waa la wargeliyay waana diyaar soo kale waxa jira ururka bisha cas laftiisu wuxuu leeyahay gobol walba iyo degmo walba waxa jooga dad mutadawiciina oo marka xaaladaha emergency-gu dhacaan shaqeeya oo loo isticmaalo dadka inay xogta gaarsiiyaan inay xaaladaha soo ogaadaan iyo haddiiba loo baahdo xataa inay qof ka soo qaadi karaan waxyaabaha loo baahan yahay dhiigga iyo waxyaabaha la xidhiidha kuwaasna maadaama uu yahay xanuun cusub imiga waxaa loo diyaariyey tababar Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awoowo Star TV Hargeysa.